jawiga macaan ee lagu jaangooyay heesaha qaaciga ayaa daafur u ahaa bandhigga hordhaca filimka Ayaan Leh, oo ah filimkii ugu horreeyay oo ay Soomaali leedahay duubista iyo jilitaanka loona duubay hab heer caalami ah. Waa mid wax weyn ka bedelaya fahanka dunidu ay ka qabaan Soomaalida. Marka waxaa jira sheekooyin badan oo sida Ayaan Leh oo kaleeto ah oo cid taabatay aysan jirin ama cid wax ka sheegtay aysan jirin, maadaama sheekooyinkana laga sheegay annaga marka ay yihiin sheekooyin kaliyata lagu beesgareeyo buugaagta nalaga qoro ama waxa bannaanka u soo baxo, waxaa isweydiin mudan marka intee ayaa run ka ah wararkan oo dibadda tagaya. Cid kasta film way naga samayn kartaa, cid walba sheekadeena waa sheegi karaysaa, laakiin sheekada rasmiga ayaa looga baahay inuu sheego, annaka ayaana looga baahan yahay. Muqaale aan wanaagsanayn ay warbaahinidu reer galbeedku ku bixiyaan Soomaaliya ayaa gundhig ku ah filimaanta ay ka sameeyaan dalkeena. Inkastoo ay jiraan waxyaabaha qaarkood ee la sheegay inay jiraan, haddana sheekadu laba dhinac bay leedahay. Ayagu hal indho iyo hal aragti ayay baasha ku cabireen. Annagana marka waxaan isku daynay bal inaan sheekooyinkeena kow sheekooyinka noocaas ay jiraan inaan dhinaca kale ka istaagno oo si kale u sheegno, sidoo kalena sheekooyinka Soomaaliyeed inaan ku koobneyn waxaas qore ee aanu leenahay dhaqan iyo nolol iyo waddan qurux badan, inaan waxyaabaha soo bandhigno ayaa runtii Ayaan Leh ka koow yahay. Waanu u bilownay inaanu annagu farsamadoodii annagu isticmaalayna inaanu sheekooyinkeena si kale u sheegan karno. Fahamka sameynta filimada ee bulshada Soomaaliyeed oo si xawli ah isku bedelay ayaa sababay in shirkada ganacsi ay maal gashadaan aflaamta. Film production-ka waa wax sida cusub oo Soomaalida aysan aad familiar ma ahayn shaqo ahaan marka ay timaado. In business laga sameeyo oo waxaan ay yihiin wax kale investi garay hadhow xitaan oo kasoo laabtaan, fahamkeeda ayadana waa mid totally aan jirin. Waa laga yaabaa institutionska tusaale bankiska Soomaaliya ama marka jiro in ay yaqaanaan in real estate investigareeyo isma la dhiso muxuu ahaa la gado ama muxuu ahaa la kireeyo oo hadhow xitaan oo kasoo laabta. Laakiin movie ama film in la sameeyo oo hadhowna uu kasoo laabta xitaan ba ahayn wax fahamkeeda uu dadka ama bulshada uu gaarsiisna. Badana aflaanta reer galbeedka ee ku saabsan Soomaaliya kuma salaysan xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta geyiga, balse soo saarista filimo badan oo ay sameeyeen Soomaalida ayaa dunida bari doonta sheekooyinka wanaagsan ee Soomaaliya.